wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka maxamed ibraahin aadan qabow oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayay gudaha wasaaradda ayaa waxuu markii ugu horreysay ka hadlay inay dalka ka masaafuriyeen laba mas-uul oo ka tirsan hay-adaha dalka ka howlgalaa kuwaasi oo ku kacay fal ka soo horjeeda diinta islaamka waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayaa hadalladiisii ka mid ahaa d r c hay-adda la yidhaahdo iyo waxoogaa staafka u shaqeeya internationalka iyo staafkeena localka oo laga soo sheegayay maalintii dhaweyto aan muddaba soo socdo soo jiitamayay go-aankiisii go-aankaasoon in badan isaga nimi halkan shirar badan ku qabannay baaritaan dheerna aanu ku samaynay ayaanu maanta idin sheegaynaa go-aankii go-aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah oo nin la yidhaha david iyo gabar la yidhaha nicolai oo la sheegayay inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadoodaba midna ay darawalkeedii gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday iyadoo airbordka kasoo degtay salaadii duhur oo handidaad u geysatay iyo ninka kale david la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya hadal macnihii aan wanaagsanay laga sheegayay labadaaba markaan arrintaa ogaanay waxaanu go-aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo laga kaxeeyo waddanka waanu ka saarnay waddanka waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda d r c oo go-aankaana la qaadatay iyaguna shaqadii ka joojiyey labadaa qof ninkaa iyo gabadha labadaasiba imika shaqadiina kuma jiraan waddankana ma joogaan go-aan adag baanu ka qaadanay cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diintayada suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan waxaa saa la socotaan dowladaha ama yurub waa dowladahan isugu dhowna dowladda daanishku saaxiib dhow iyo gacansaar dhow baanu leenahay mashaariic fara badan oo waddanka ay ka wadaana way jiraan oo ka socda ilaa maalintii ay yimaadeen waddanka waxay joogaan in ku dhow labaatan sannadood ayay joogaan waddanka waa hay-adihiina ugu horreeyey ee waqtigii kala guurka ama aanaynu cagaha fiican isu taagin inala soo sarfaifay bay ka mid tahay d d g iyo d r c waxay naga mudayeen inaanu ka soo dhaweysano hay-adaha kale waxaanu iyagana leenahay shaqadiina sii wata cabdiraxiin axmed mahdi telefishinka caalamiga ee kalsan t v magaalada hargeysa